marka laga soo dhawaado waa barnaamijkii hagaajinta maqalka iyo muuqaalka oo anigoo ah Saciid Qaalib. maanta barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa aspect ratio wax loo yaqaano. hadda muddo laga joogo dhowr week ayaa waxa ii soo diray message inaan kamid ah inamada ku xiran channelka wuxuuna i weydiiyey videogeyga mid kamid ah videoyada aan soo geliyay oo u samaysan qaab ka duwan qaabka kuwa kale ugu jiraan, oo ah in uu ka balaaran yahay dhererkana ka gaaban yahay. marka waxaan fahmay inuu ka wado aspect ratio. marka waxaan iri bal dadka kalena u faa'iiday anigana naftirkeyga waxaan ka helay faa'iido oo ah inaan markii aan video sameynaysid ay tahay inaad soo yara fiirisid ama soo akhrisid waxaan meesha ku soo bilowday, marba meel way kula gaaraysaa. calaa kulli xaal, aspect ratio muxuu yahay? aspect ratio iyo resolution inta badan waa isku dhow yihiin, waana la isku khaldaa. resolutionka waa inta pixel videoga leeyahay ama sawirka uu leeyahay, laakiin aspect ratioga waa qaabka uu ugu jiro qaabka uu u samaysan yahay videoga ama sawirka, sida ama balaarka uu dheer yahay ama dhererka ayuu dheer yahay. si kale haddaan u sharaxo, aspect ratio waxa weeyaan niri waa qaabka uu uga soo baxo tv-ga videogaaga aad duubtay. okay, aspect ratio ugu horeeya oo ah saddex aspect ratio baan ka hadlaynaa. saddexda aspect ratio aan ka hadlayno waxay noqon doonaan kuwa ugu caansan ama kuwa inta badan la isticmaalo ama la isticmaali jiray. waxaan ugu horeysiinaynaa kan ugu horeeya oo ah haddaad daawatay filin beri hore la sameeyey oo sida filimada cowboyga ee beri hore la sameeyey oo filimada ugu horeeya ah, waxaa lagu duubay aspect ratio ama lagu daawan jiray aspect ratio aha 4:3 oo ah 4 union oo lagu dhuftay 3. qaababka ay tvda u samaysanaa xilligaasna wuxuu ahaa sida 4 gees oo kale. waxaa laga yaabaa 30% in ay kala dheeraayeen, marka 4 gees bay u ekaayeen. marka aspect ratiogaas waxaa arkaysaa haddii hadda aad ku daawatid kan caanka ah ee ah 16:9 in labada geesood ay madow noqonayaan sida hadda aragtaanba. sidoo kale kaas waxaa loo yaqaanaa 1.33/1. tiro kale oo waxa weeyaan lagu xisaabiyo aspect ratiogaas. waxaa kaloo jiro 16:9 oo ah kan ugu caansan hadda, oo tv-ga mobileka oo kale hadda saa u qabatid waxa weeyaan 16:9. tv-ga caadiga waa 16:9. inta ugu badan ee maanta internetka laga soo daayay ama youtube ha noqoto 16:9 ayuu badan yihiin. okay, kan kale kan loo yaqaano 2.35/1 oo ah 21/9 oo anamorphic loogu talagalay. waa kuwa shaleemada iyo ay isticmaalaan. 16:9 inta badan waxaa isticmaala wararka, tv-ga caadiga ah, youtube-ka, kuwaasoo dhan waxay isticmaalaan 16:9 oo marka youtube-ka dadka wax soo geliyaan oo dhan waxaan ku daawanaa waa 16:9. tv-yadana caadiga 16:9, laakiin shaleemo markay noqoto waa aragti way ka duwan tahay oo waa anamorphic. waxaa lagu duuba laysan anamorphica, wayna ka dheer tahay. whiteka waa kan ugu weyn marka la fiiriyo balaarka. marka sidee aan u samayn karaa marka videogeyga in aan ka dhigo cinematic oo kale, yani inaan haddaan rabo filin yar aan duubay marka waxaan rabaa inuu ekaado cinematic. dadka intooda badan waxay sameeyaan 16:9 isagoo ah ayay waxay sameeyaan kor iyo hoos ayay waxay ka geliyaan black bars wax loo yaqaano, oo markaa sida haddoo kaleeto. marka inta badan wuu khaldamaya haddaadan maxaan ku yiraahdaye aspect ratio aada si kale u sixin, waayo waxay kaloo sameynayaan inay kaa qariyaan dadka madaxooda qaar uu kaa jarmo. kaamaradaha qaarkood waxay ku fiican yihiin, waxay leeyihiin guiding line oo ku sheegay sida Sony oo kale iyo Panasonic way leedahay teedo kale, inkastoo teeda uu calaamadaheeda uu mataqaanaa khafiif yihiin, laakiin waxaa jiro extern monitor aad soo gadan kartid isagana oo markaa ku tusayo haddaad rabtid inaad duubtid sida anamorphic oo kale, ama aad rabtid inaad u duubtid resolutionka ama aspect ratioga 21:9 in aad markaas waxaa ogaanaysaa waxa hadhow kusoo bixi doona, waayo meelaha calaamada lagu sameeyey dhan waxay noqon doontaa black bars ba kori doona. hadda waxaan tusaya marka waxaas waxay
sheeko dheer iyo history dadka inta badan uma baahno. Hadda waxaan gelaynaa sidee aan u sameyno ama sideen u sameyn karnaa, sidee ayaan u sameyn karaa. wax yar oo xisaab ayaa ku jirto oo ah project cusub ayaan furayaa iyo final cut-ka waxaan ugu magac darayaa aspect ratio wala aspect nagu soo gaabinayna. meeshan waa meelaha ka bedeli kartid projectigaaga waxaad rabtid inaad output ka dhigtid ama export ka dhigaysid waxa ugu dambeeya aad rabtid 720p ma ka dhigaysaa 1020p ma ka dhigaysaa mise waxaa ka dhigaysaa 4k 5k aday ku jirtaa. marka anigu costume kan tagaynaa marka hore kadibna waxaan sameynaynaa 1920 ama 1900 ayaa waxaan u qaybinaynaa 1920 oo ah horizontalka ayaa waxaan u qaybinaynaa 2.39 waxaa kusoo baxaya 803.347 waxaas kuwa kale uma baahnin. marka waxaan sameynaynaa meeshaas 1080p ga ah ama 1080 ah ayaa waxaan ku bedelaynaa 803 kadibna waxaan oranaynaa projectiga exit to mid horaan sameeyay waan ka dhig marka uu ku soo saaraya. hadda marka si aan u aragno waxaan sameynaynaa waxaan u baahanahay footage aan gelino waxaan gelinaynaa kuwan kanoo kale gelinaynaa. marka aragtid sida caadiga ah hadda waa 16:9 marka waxba isma bedelin. marka waxaad tegaysaa dhinacan oo ah fit meesha ah ayaa leedahay fill oo wax inta ka dhiman buuxi. marka buuxisid waxa arkaysaa inuu ka weynaaday. marka haddaad filin yar oo gaaban hadda sameynaysid sidoo kaleeto saan marka ka dhigtay cinematic buu ogyahay uu ka qurux badan yahay sidii hore uu ahaa markii hore. marka barnaamijka maanta intaasaan ku gabagabeynaynaa.